maqli doontaan qaramada midoobay oo walaac ka muujisay qaxootiga ka imaanaya bartamaha Ameerika. Barnaamijkii wicitaanka dhageystaha iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya ayaan idin haynaa, balse marka hore ku soo dhawaada warkii caalamka. Wadamada Faransiiska, Jarmalka iyo Jarmalka ayaa cambaareeyay dilka wariyey Jamaalka Shuuqji lagu geystay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, Jean-Yves Le Drian, ayaa ku baaqay in baaris dhammaystiran oo aan kala go' lahayn la sameeyo si loo ogaado cidda ka dambeysay falkaasi lagu khaarijiyey wariyey Jamaalka Shuuqji. La Driana waxa uu yiri waxa lama huraan ah in cidii dilkaasi ka dambeysay lagu la xisaabtamo falkooda. Dhanka kalena ra'iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda Heiko Maas ayaa war ay si wada jir ah u soo saareen waxa ay ku yiraahdeen. Waxaanu lahjada ugu daran ku cambaaraynaynaa dilkaasi. Waxa ay intaasi ku dareen in dowladda Sacuudiga ay ka filayaan in si daah furan ay uga falceliso dilka wariyaha. Xogta ilaa iyo hadda la hayaana waxay ku tilmaantay mid aan kaafi ahayn. Merkel waxa ay tiri ilaa iyo hadda wax faahfaahina ma hayno, waxaanan u baahannahay inaanu sharaxaad buuxda helno. Doorashada baarlamaaniga ah ee dalka Afghanistan ayaa gashay maalintii labaad si fursad loo siiyo dadka sabtidii shalay aysan u suuragelin inay codeeyaan. Saraakiisha guddiga doorashada ayaa sheegay in sabtida ay codadkooda dhiibteen 3 milyan oo ruux, laakiin waxaa jiray caqabado sababay in qaybo ka mid ah goobaha codbixinta la furi waayo iyo cillado ku yimid qalabka codeynta loogu talagalay. Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu dilay weeraro lagu qaaday dad safaf dhaadheer ugu jiray inay codeeyaan sabtidii, halka ay dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Inkasta oo ay kooxda Taliban ka digtay inay weerari doonto goobaha codbixinta, haddana weeraradaasi ma hakin doorashada baarlamaanka ee muddada dheer la sugayay ee dalka Afghanistan. Codbixinta doorashada ee gobolka Kandahar ayaa dib loo dhigay muddo 7 ah kadib dilkii Khamiistii halkaasi loogu geystay taliyihii ciidanka ee gobolkaasi Jeneraal Cabdulraasiq, kaas oo ay dilkiisa sheegatay Taliban. Gobolka Qazni ayaa isna muddo sanad ah dib loo dhigay doorashada sababo la xiriira muran siyaasadeed oo u dhexeeya siyaasiyiinta deegaanka. Natiijada doorashada ayaa soo bixi doonta 7 soo socda. Madaxweyne Donald Trump ayaa sabtidii shalay sheegay in Mareykanku ka saarayo heshiiska gantaalaha xambaara hubka nukliyarka isagoo ku sababeeyey in Ruushku uu ku xadgudbay heshiiska. Hase yeeshee, madaxweyne Trump ma uusan bixinin wax faahfaahin oo intaasi ka badan. Ruushka ayaa iyaguna dhankooda maanta waxa ay sheegeen in ka bixitaankaasi Mareykanku yahay tallaabo halisa. Heshiiskan ayaa laga wada xaajooday sanadkii 1980 isagoo tilmaamaya in meesha laga saaro madaxyada hubka nukliyarka ee riddada gaaban iyo weliba kuwa dhexe iyo heshiis labada dhinac ah oo ku saabsan gantaalaha. Madaxweyne Trump ayaa isagoo ka hadlayay isu soo bax ka dhacay gobolka Nevada ee dalkan Mareykanka. Waxa uu sheegay in Ruushku ay ku xadgudbeen heshiiskaasi ilaa iyo haddana ay sii wadaan xadgudubkaasi, isagoo intaasi ku daray in Mareykanku uu horumarin doono hubkiisa ilaa Ruushka iyo Shiinuhu ay ka joojinayaan horumarinta hubkooda. Ruushka ayaa dhinacooda beeniyey inay jabiyeen heshiiskaasi, hase yeeshee Shiinaha qayb kama aha heshiiska. Guddiga caalamiga ah ee lanqaarta cas ee loo soo gaabiyey ICRC ayaa ugu baaqay kooxda Daacishta Galbeedka Afrika in ay si degdeg ah u sii deyso 2 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka oo kooxdu ay ku afduubtay dalka Nigeria horaantii sanadkan. Bayaan ay soo saartay ICRC ayaa lagu sheegay in si naxariis leh ay ugu codsanayaan uguna baaqayaan kooxda Daacish in aysan dilin shaqaalaha caafimaadka ee sida mutadawacnimada ah u caawiya bulshada ku nool waqooyi bari ee Nigeria. ICRC waxay sheegtay in hadda ay ka harsan tahay wax ka yar 24 saac muddo ay kooxdani u qabatay inay ku dili doonto mid ka mid ah shaqaalaheeda. Xawa Maxamed Liman iyo Aliis Loksha ayaa waxaa lagu afduubay magaalada Ran bishii Maarj ee sanadkan xilli ay howlo gargaar ah ay u fidinayeen dad barakacyaal ah oo ku sugan waqooyi bari ee Nigeria. Galab wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel kasoo naga maqlaysaan. Doorashooyinka golayaasha wakiilada ee deegaanka Somaliland
horey loo qoondeeyay inay qabsoomaan bisha saddexaad ee sanadka dambe ayaa madmadow soo kala dhexgalay suurtagalnimadooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa mas-uuliyadda arrintaasi dusha u saaray xisbiyada mucaaradka ah, halka xisbiyada mucaaradka ah laftooduna ay sheegeen inuu qiil iyo sabab u raadinayo madaxweynuhu in doorashadu dib u dhacdo. Wariyaha VOA Barxad Maxamuud Kaariye ayaa arrimahaasi ka wareystay hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaradka ah, waxaana uu warbixintan kasoo diray Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada waxa uu sheegay in howlaha doorashooyinka ee ku xiran dhinacyada ay khuseyso loo qoondeeyay in lasoo dhammaystiro bishii Juune lasoo dhaafay, kuwaas oo ay ka mid ahayd sidowidda xeerarka doorashooyinka, bixinta lacagta doorashada ee qaadan bixiyaasha iyo inta xukuumadda ku qaybtay, iyo soo gudbinta iyo sixitaanka wixii qaldamay doorashadii hore si looga digtoonaado, balse intaasi kadib ay dhacday sidani. Markii shirkaa la ukeetay Maarij, waxay ka dambeeyey xisbiga wadani qaraar buu soo saaray oo uu leeyahay la shaqayn mayno komishankaa jooga iyagoo la kala dira mooyaane, sababtoo ah doorashadii hore ee madaxweynaha ayaan wax ka tirsanaa inay wax qaldeen. Muddaba 4-5 shir baan wada yeelanay wadani iyo xisbi kale uxidba, 2 shiroo gaarna waxaanu yeelo, 3 shiroo gaarna waxaan wadno iyo anigu waxaan wada yeelanay wadani. arrintaa aan komishanka la shaqaynayno waxaanu ka dooday waardee taasi waa dib noqosho oo waxa weeye wadani doorashadii ma ogoli. haddaad tidhaahdo komishankii maanta kuma kalsoonayo shaqayn maayo, waxa weeye arrintaa bal arrin kale lagu nool. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in weli xisbiga wadani uu hibateynayo ammaan u aqbalin natiijadii doorashada. markaa kelmaddii waxay tahay waadhi marka baragraafkii uu yidhi la akhriyo loo akhriyo, waan tanaasulay hablo walaa tahablo si waxbanaasiin taas maxay abuurtay dadkii labadiis baragraafku inrayni baa laba dhinac loo akhriyay. haddaa dadku weynaha aan ka mid ah waxaan u qaaday inuu tanaasulay oo baragraafka haddaba nabad baan u qaaday, laakiin taageerayaashiisi waxay qaatilsan taliska hore doorashada gocaa ku rabays mahayd ma aqbalayno, maxaan u aqbalna doorasho been. dadku markaa haddii xanaaqaan taba dadka taageerayaasha u taray ilaa maanta hadday caroodaan oo furka tuuraan layaab male, waayo guddoomiyaha ay doorteen ee 40% codka la siiyey ma odhanin doorasho waxba lanaga hayo walaal aan degno, wuxuu ugu markhaatiray gocaa ku rabays. markaa babliga caadi layaab male hadduu caroodo halka horta wax ka xoodaa talaga jiitimaya halkaasay noqotay. markii arrintooda kale waxaan ku hadlaba waayay, haddaba markii doorashada tanaasulaysay wadaniyo waxaad xaq u lahaydood xaq u leedahay inaad maxkamad geysaabe ood garku ku dhow baxdo maad geeni ogsaartay, maantana sharci waa ku furay si aynu hore u socono. hadday kula tahay inay qolada komishanku ay wax masuumaasano doorashadii hore aad hibanayso, dee xaq baad u leedahay maxkamadda geey dib baa loo tiriya haddii doonay doorasho. laakiin dadkii aanu ka saarno shakiga tafaru. inkastoo musharaxii madaxweynaha ee xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro socdaal dibadeed ku maqan yahay, haddana guddoomiyaha gumeel gaarka ee xisbigaasi cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirde oo wax ka weydiiyey sidee u arkaan hadalka madaxweynaha, waxa uu tilmaamay inay filayeen sida uu hadalka u yidhi in madaxweynuhu qaranka u jeediyo khudbad aan ahayn khudbadda uu iminka jeediyey. waxaa jirta waa soomaad waxaa jiraa raad aruuriyo dib looma sii raaco. madaxweynaha isagoo madaxweyne ah ayaanu 5-6 jeer la kulannay, gurigiisaanu ugu tagnay, ceeshkiisaanu la cunnay, waanu la shiray intaba isagoo madaxweyne ah oonu leenahay himmadan madaxweyne ayaanu u tagnay. hadduu soo haysto sidii maxamed siyaad barre dadku baqa ugu tegi jiray, dee baqa ugu maanaan tegin, waanu u tagnay isagoo madaxweynaha iyagiya. haddaanu aaminsanayn taana dee waa ayaan darro, annagu madaxweynaanu u aqoonsannahay, waa madaxweynihii qaranka. markaanu kuu nimaadno inu gurigaa kuugu nimaadno, dee hau malayn inuu baqa noo kaa keenay, waxa noo kaa keenay adigu madaxweynihii dalka ah oonu ku aaminsannahay baanu kuugu nimi, waxaanu ku wada hadlaynaa wax dana ah. madaxweyne waa tahay dib u fadhiiso aamin. dhinaca kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cidin jineer Faysal Cali Waraabe oo isna v o a u warramay ayaa sheegay in xisbi ahaan u arkaan inay ahayd in khudbaddii madaxweynuhu jeediyey mid kaga duwan uu kaga hadlo xaaladaha Soomaalilan ku gadaaminaya arrimaha dibadda sida uu hadalka u yidhi. madaxweynuhu maaha inuu gar naqsada maaha, madaxweynuhu waa inuu dulqaad keenaa, waa inuu xal keenaa, laakiin maaha in 5-4 minute ka hadlo inuu dadka sii kala diro maaha. action baanu qaadaynaa muuse hadduu madaxweynenimadii aanu u endorse garaynay oo weli aanu aaminsan inuu madaxweyne aan ahayn, uu leeyahy maxkamad hala tago, dee maxkamad baa la tegayaaye hadda madaxweynenima soo dhig banaanka ilaa inta lagu confirm garaynayo. annagii endorsanaynaa waanu ka tashanaynaa inaanu kada noqonayo in kale endorskanu siinay
وكتش إستقع أنا بهشي سي قليل كويش مارك كدو دور شضا يحسبك معارد كأي وداني وقتها ورشي يقينو كرسوني دي كلا نقضي تاسو مدحوين بيحي كتس مامي ميدها كد قليل نسا دور شضا كدو مياه كميل قارك يحسبك وداني عبدالقادر حاجي اسمع الجردائيان ويدي دين عودة سدا يواركان حسبي أهان أنو حابا نغبنا دور شضا وحلوك عقا جيدية مانتا صد حديث شرق الدون بايا قاست تاريخ دولية كميدان صد حديث شرق الدون ايو لبا ايا اللحظان حل دبان او كل مياه قولها فرديا مركا مانتا بريد هده دور شبار لما دعضو انتا هلي ما يكل مياه انتا واهستو مركا انو حنو امن زنها ان عقا جيدكو كا ايمان ايو وريانا خمارين انتا مانتا هستنا بيه ميدالا موقاتا دور شدين دعيكر تحلي قلو قلتا لقل ماج لبا كنية سقاليت أنا واحد كم إذا جودي ذي أرمها جود جودها هي النبض الجليدة ليش هذا قبل بانو مرة واحد نكهل لأن أرنت سامي غيب سجى أرنت سامي غيب سجى ولا جارو جوان مو يعني محكمة ودي جوان بيعلم محكمة ده محكمة سرعة جوان كاسوا سامي كان ما تلقو فديه إن أنت بلو استعمالين برلما كده نبي دورشة دي سوسة 2005 كي بقى قرار كله فيه أو أها إن لو سلايو ترى كوب مركا مانتا حق بو أملي هنا إنه دي سامي غير استعماله إلا محكمة دو دي بيسجل نقطه إلا جوان محكمة سرية لا جوان محكمة سرنا ملحوين إنه ما بدري كرو بارلمان ما بدري كرو محكمة دو يدوم با دي إيجي كوسامين كرتا بدنا ما نقول شيء جاية ده تقول يسوق خالدين كوميشن كأيوه يسكرتارية دور شغله حقبته شغال حقبته كوميشن كو أجاسمه كوميشن كو وأجاسمه واحد ليهين شغاله من ناشنالا هذا ناشنال ليفل هير قرنا هير دقمي هير قبل او يجو امكانيات كي ابارت سكوا دقاتية قلدن هو اجاسم كي يان لو قادنين هدي قلدن لبدلو دورشة وقت يكو قبطان مايا وحي كرودة مواد ديها هدي بعد ليه دهي دورشة وحا قبطان شقالة هو ساد كي شقالة هكلا يجو حويا حبنا قودون او اجاسم معه محي يجو قعبان يستان شقالة هكلا او قعبان ويده ما يدي يجو اجاسم وحن او قعبان انا يجو ورطة نتيجة ده يجو سوسارة شغالو نتيجة ده سوما سارو عقبالها هاي مادة يجا وحكا قبطا نوال بقو بالبالا سارا قبل الذي يجوغي ما نكو عبانينا مدحوينه وحاوكا اللي شربيلاد وشيغي حسبيه ده معارض كل واقين تاسو كنت المامين من الشرع الدراء او دستور كبال مرسان ساقو تلمامين حسبيه ده لاسو ميستي سياسة ده ارنتا سيانيا ويدي فايسل علي ورابي اي هاد ان شربيلاد انباشير واتاشي قرانا انو مكيني سيغا كيني مرهدي اي is aan weeydo doorasho wan ma wan food mar hadii baarlamaanka aan shaqo ku fadhiin ee shantii sano la doortay shan iyo toban sano ku socda iyo dawladda hoose oo iyaguna aad ogtahay in maanta halka ka taagan in shacabku reer geysta haduu doono si fadhiyaan iyo bila shaqo ku fadhiyaan maga waxa weeye isaga ugu gol haadaya in ay noqdo shir weyn wada tashi qaran ma beeleed xisbiga uu cid waxa waragtaan qabiin gudoo doorashada tiradooda la kordhiyo isla markaana laba xubnood lagu daro mar hadii xisbiga wadan uu arkay nidaamka lagu soo xuliyo gudoo doorashada badankoodu ay ka imanayaan madaxweynaha iyo golaha guurtida Faisal Cali Waraba ayaa weydiiyey halka waxa uu yahay ama sida uu arko laakiin waxaan u aragnaa oo muuse waxa leena muuse habka atraalka bloodilka uu waday dalka ma anfacayso tacab khasaare in dadku ridina ma aha ada kursiga joogay aan kula hagaajinay tala qaado هذا تلقى أنا وين وقعت عشانه. برخد محمود كارية، VOA هرقيسة. maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta magacaabay gudiga doorashada ee maamulka ee 17 bisha November ka dhacaysa magaalada Baydhabo gudoomiyaha golaha wakiilada ee koonfur galbeed Soomaaliya Cabdul Qadir Sharif Sheekhuna May ayaa Caashi Ibrahim Aadan Caashuud oo istuudiyaha ugu heelaysa uga waramay gudigan qaabka lagu soo xulay ee goorta uu hooshiisa si rasmi ah u bilaabayo gudiga waxaa lagu dhawaaqay maanta oo bisha ay tahay 22 Oktoobar 2018 fadhigii golaha baarlamaankeena uu yeeshay saakay ayaa ajendii lagaga hadlay wuxuu ahaa marka gudigaasi lagu dhawaaqay marka waa gudi maanta isku dhawaaqnay marka gudiga imisu ka kooban yahay gudiga tiradiisa iyo magacyadiisa xubnaha gudigu ka kooban yahay maanta ayaa golaha hortiisa laga sheegay wixii taa ka dambeeyayna waa gudigu wuxuu noqday gudi ay baarlamaankuna oo codsiyay oo u codeeyay oo ansixiyay saa wixii ka dambeeyay marka wixii daqiiqada ka dambeeyayna ay gudigu u yahay
قد الرسمي أو دخنجلة ما دام الله صار مجاعري سمر كاسنا اللي بعنا ذو أي عدكو ذا إسيان قد يقول حيوك كوبين تضبي إلا بعطان حبنات بوك كوبين مركا واحد ترمانتا قولها الله هركيني إن بلدات نلو ذاك تقابك الله صار حولي قد يقن رنتي قد يقول وحاوهي وحال الله صار بسيسي وفخصان قضبك نفرتني لباد إن حيروسات بارلمان كينا دورت قبلت كونفرق البيت صوماليا فقرة ديس اللباد oo sheegay marka in la dhiso guddi doorasho ku meel gaar ah marka kuwaas oo si qoto dheer u eegay buuxinta in hawlihii doorashada iyo diyaarinta iyo maamulka doorashada marka guddigaas waa guddi guddoonka baarlamaanka guddoomiyuhu soo magacaabay ee la tashi dheer oo uu la yeeshay ku xigeenadiisa isla markaasna waxa waaye bariyahan baan ku mashquulsaneen inaannu dhageysano tala soo jeedada xildhibaanada marka guddigu waa guddi uu guddoonku soo magacaabay si waafaqsan xeerka iyo shuruucda baarlamaankana la horgeeyay baarlamaanku waxay lahaayeen marka ayaga inay diidaan ama inay ogolaadaan marka cod bixin baa loo sameeyey magacaabistii guddoonku soo jeedi soo jeedintii ka timid guddoonka baarlamaanku marka codeynta kadib waa ansixiyeen cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen marka xubnaha dhowr 20kan qof ama mas'uul ku jira guddigan xagee ka kala imaadeen dhammaan guddigu waxa waaye waa guddiga xubnihiisu waa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya dhammaantood ha marka sidee hadii guddigan xubno ka mid ah baarlamaankii uu ka kooban yahay sidee haddana iyagii cod ugu qaadeen waxay cod ugu qaadeen waxay ahayd in ay talo ka timid xildhibaanadu waxay mudan yihiin in soo jeedintooda la dhageysto marka waxay ahayd soo jeedin ka timid xildhibaanada qaarkood si guddigan bal soo jeedin xulitaankiisana ay u madax bannaaneeyeen guddoonku inuu soo xulo hase yeeshee lala wadaago inta ka hor inta aan la shaacin ayaguna markaas ay guddigii markaa isoo jeedintii iyo xubnihii guddoonku uu soo xulay inay ku waafaqsan yihiin iyo in kale markaas ayaguna ay codkooda siiyaan marka waxay ahayd soo jeedintii magacaabista uu sameeyay guddoonkii xildhibaanadii lala wadaagay golihii hortiisa laga akhriyay golihiina markaas ay ku waafaqeen in marka xildhibaanadaasi la soo xulay ay noqdaan guddigii soo qabanqaabin lahaa doorashada durba waxaa soo baxaysa shaquna in qaar kamid ah musharaxiinta u taagan hoggaanka koonfur galbeed Soomaaliya inay markiiba ka biidiideen guddigan maxaad is leedahay markaa sababtu way tahay wallahi ma garan karo guddiga sidiisa saan ku sheegay magacaabistiisa ka tashigiisa waxaa la guddoonka iyo xildhibaanadiisa ayaa iska leh musharaxiintu ayagu dee waxay rabaan iyo wuxuuda dee aniga ma sheegi kara laakiin guddigani awoodda lagu magacaabayo cidda soo magacaabaysa intaba shuruuc sharciga ku qoran yihiin cidda lagala tashanayo cidda lagala tashanayo marka sharcigaas wax waafaqsan maanu soo sameyn anaguna guddigan marka aad fiiriso musharaxiinta waxaa jira qaar hadday mas-uuliyadii hayaan qaar bannaankay joogaan dad badan baa u taagan musharaxnimada iyo hoggaanka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya marka aad fiiriso guddigan marka sidee baad is leedahay uu ugu cadaalad fali karaa dhammaan xubnaha u taagan guddigu wuxuu ugu cadaalad fali karaa guddiga sidiisa horta waa guddi waxa weeye mandate-kiisu iska cad yahay doorkiisuna uu cad yahay hawsha uu qabanayana hawl waxa waaye iska cad ay tahay xeerarkuna ay ku jiraan dastuurkuna uu qoray guddigu waxa uu qabanaya teeda kale guddiga annaga marka la dhisayo soomaaliya ilaa ay haddeertaan wax walbo la sameynayo waxa ugu muhiimsan oo la fiiriyo waxa weeye waa masalada qabaa'ilada soomaaliyeed waxa annaga aan eegayno mar walba wax la qabanayna howl walba la qabanayo waxa waaye in lagu sareeyo nidaamka ee soomaalidu wax ku qaybsato marka muhiimadda waxay noqotay annaga guddigaas waa guddi baarlamaaniya baarlamaanka laga soo dhaxulay baarlamaankuna beelo kala duwan buu ka kooban yahay xildhibaanaduna de kolley waxa weye waa beelahaas unbay beelo kamid unbay matali doonaan annagu waxaanu ku salaynay nidaamkaas ayaanu ku salaynay oo awood qaybsiga beelaha u dhan yihiin guddigiina marka hawshiisu ay dhammaateen haddii baarlamaankii isaga oo wakiilka shacabkii koonfur galbeed isagoo wakiilka ayagii ayaa ansixiyay cod aqlabeed lagu ansixiyay marka goormaa guddoomiye loo magacaabayaa guddigani looma magacaabayo si hawshu ay u noqoto hawl hufan daahfuran dhexdhexaada guddiga iyaga dhexdooda ayaa u madax bannaan kulanka ugu horreeya oo ay yeelan doonaan ayaga ayaa wixii beri ka bilowda laga sugaayo inay hawlihii inay qabtaan inay jadwaladooda shaqo ay dejistaan marka guddiga ayaga ayaan u madax bannaanaynay inay fariistaan oo shiraan ay guddoonkooda markaa iska dhex doortaan doorashadu waxay dhici doontaa 17-ka bisha November
gudoomiyaha golaha wakiilada ee koonfur galbeed Soomaaliya Cabdul Qadir Shariif Sheekuna Maya ayaa oo Caashe Ibrahim Aadan Caashuud khadka telefoonka ugu waramay halkaad kala socoteen dhageystayaal waa VOA Afka Soomaaliga VOA ayaa dhageysanaysaan oo si toos ah idin kaga imaaneysa magaalada Washington. Tababar ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar waxa uu uga furmay howlwadeennada tamarta iyo biyaha ee Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Qaahira ayaa warbixintan inoo soo diray. Howlwadeenno ka tirsan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaaladan Qaahira si ay uga qayb galaan tababar ku saabsan xirfadooda. Tababarkani oo ka furmay magaalada Qaahira ayaa waxaa ka qayb galaya shaqaale ka tirsan wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha qaar ka mid ah dowladaha Afrikaanka oo ay ka mid yihiin dowladaha Djibouti, Soomaaliya, Kenya iyo dalal kale. Howlwadeennada ka socda wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tiradooda gaaraya 9 qof ayaa ii sheegay in tababarkani ay maalgelinayso hay'adda UNICEF. Hamza Muuse Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada Soomaaliyeed ee ka qayb galaya tababarkani oo aan xog wareystay ayaa ii sheegay waxa uu ku saabsan yahay seminaarkani iyo cidda ka qayb galaysa. Waxaan nahay wafdi badan oo 9 xubnood ka tirsan wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo kheyraadka. Dhammaantoodu waxaan wada nahay rag, baan wada nahay gabdho naguma jiraan. Waxaan la nimid tayeynta korontada, biyaha iyo tamarta wasaaradda. Marka howlwadeen badan iyo shaqo badan oo maasha Allah ka socota wasaaradda, wasaaraduna si fiican oo lagu qanacsan yahay ummada Soomaaliyeed ku qanacsan tahay ayay hawsheeda iyo howlwadeenteeda ay u socdaan. Waxaan naga caawinaysaa hay'adda UNICEF. Dalal badan baa ka soo qayb galay, dalka Djibouti, dalka South Sudan, dalka Rwanda, dalka Uganda oo Soomaaliya ay ka mid tahay, kulligood Afrikaan. Tababarka loo qabanayo shaqaalaha wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha qaar ka mid ah dowladaha Afrikaanka oo Soomaali ay ku jirto waxaa casharo ka bixinaya xeeldheerayaal masaari ah iyo kuwa shisheeye kuwaasoo kor u qaadaya aqoonta iyo farsamada shaqaalaha ka qaybgalaya. Si fiican oo hawshu aad iyo aad bay noogu socotaa, wax badan oo aanu ka faa'iidnay, si fiican casharo badan oo aanu ka faa'iidnay khubaro dhanka tamarta oo masaari iyo ajnabiga labadu way noo sharaxayeen. Wuxuuna gabagabooyaa insha Allah 25-ka bisha haddaanu ku jirno. Waa markii ugu horeysay oo howlwadeenno intaasi la eega oo ka socda wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay seminaar u yimaadeen dalkani Masar, inkastoo qaar ka mid ah wasaaradaha kale ee dalka, gaar ahaan gaashaandhigga iyo amniga, tababaro kala duwan oo dhowr ah ay u yimaadeen waddankani. Xuseen Saxnuuni, VOA Qaahira. Hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa shaacisay in dowladda Mareykanka aysan sharci ahaan tiir adag u haysan mamnuucista qaxootiga ka imaanaya dalalka bartamaha Ameerika. Hay'adda UNHCR ayaa sheegtay in dadka ka cararaya dilka iyo amni darrada ay xaq u leeyihiin magangelyo sida uu qeexayo sharciga caalamiga ah. Warbixintan waxaa Geneva kasoo dirtay wariyaha VOA-da Lisa Schlein, waxaa soo koobayay Jaamac Buule Jaamac Faslane. Hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga kama ay hadlayso madax banaanida dal uu leeyahay sida uu u maareyn lahaa xuduudkiisa, balse waxaa jira sharci caalami ah oo maamula sida loola tacaamulayo qaxootiga iyo dadka magangelya doonka ah waddamaduna ay ku qasban yihiin in ay raacaan. Hay'adda UNHCR ayaa sheegtay in ay fahamsan tahay culayska ay leedahay kumanaanka kun ee reer Honduras ee imaanaya xuduudka Mareykanka, balse xuduudka oo laga xirtaa ma noqonaysa xalka saxda ah, waana mid khatar gelin karta dadka ka soo cararaya khatarta ah in la dilo, sida uu sheegay afhayeenka UNHCR Charlie Yaxli.
We'd wish to reiterate and underline that any individuals within that group that are fleeing ee uu ka mid yahay dastuurka qaran ee wadamada dunida ka walaacsan. Waxa uu intaas ku daray in wadamadu ay raacaan sharciga u yaala. Sida uu VOA-da u sheegayna, Mareykanku ma ahan mid mar walba raaca nidaamka qaxooti ee u yaala. I think there's been well documented some of the issues around the separation of children in the US we've repeated waxaan u maleynaynaa in ay jiraan cadeymo ku filan arrimaha qaarkood sida caruurta iyo waalidka la kala leexinayo ee Mareykanka waxaan ku celcelinay in aan qoysaska la kala qaybin xabsina aan loo isticmaalin jaali yahli ayaa sheegay in UNHCR ay la shaqeynayso dawladda Mareykanka si loo hubiyo in nidaamka ay ku shaqeynaysa uu yahay mid la heera waajibaadka xeerka caalamiga ah intaas kadibna hay'adda isu tagalaan qeyrta cas ee xarunteedu ay tahay Geneva ayaa sheegtay in shaqaalaheedu ay la socdaan dadka ka qaxaya bartamaha Amerika si ay uga caawiyaan gargaarka degdega una siiyaan biyo ay cabaan. Hay'addan ayaa sheegtay in sidaas oo kale ay dadkan ka caawinayso sidii ay isugu keeni lahayd qoysaska jidka ku kala dhumay. aad ayuu u mahadsan yahay jaamac buule jaamac oo inoo soo koobayay warbixintii Geneva kasoo dirtay Lisa Shlein. laanta afka Soomaaliga VOA ayaad weli nagala socotaan oo si toos ah kaga imaaneysa magaalada Washington. Aad ku soo dhawaataan barnaamijka wicitaanka dhageystaha waxaa soo diyaarisay soo jeedinaysa Sahra Cabdi Axmed. dhegeystayaal kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ee toddobaadkan. barnaamijkeena waxaa marti iigu ah madaxweynaha gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cadjar. madaxweyne Mustafa waxa uu sheegay in gobolka isbeddel weyn uu sameeyay tan iyo intii uu xafiiska yimid, gaar ahaana arrimaha cadaaladda, awood qaybsiga deegaanka maamulkiisa iyo sidoo kaleeto gobolka oo waqtigan joogigiisu uu aada u degan yahay. waxaa sidoo kaleeto barnaamijka uga hadlay arrinka xariga madaxweynihii hore ee gobolkaasi Cabdi Maxamed Cumar oo waqtiganba ku jira xabsi. mudane Mustafa soo dhowo ugu horeyntii mudane madaxweyne ee dhageystayaal ayaa khadka ku jira. aniga ayaa su'aasha kugu bilaabaya, bal iga warran xaaladda gobolka xilligan sida ay tahay. si sahre xaaladda gobolku aad bay u fiican tahay. dhanka siyaasadda, dhanka ammaanka, xaaladda aad bay u kala degan tahay. wax dhibaatooyin hadda kama jiraan. waa la socotaan qallaasa ballaaran ka dhacay deegaanka Noobood ka hor. waxaan labadii bilood idinka ka shaqeynaynay sidii maanta loo dhisi lahaa maamul heer deegaan, heer gobol, ilaa iyo heer degmo. hawshaas waa dhamaystirna hadda. waxaa kale oo aan ku hawlanayn inaan maal dib u hawlgelino diiwaanada lagu sameeyo hay-adihii nabadgelyada. arrintaas nina kacanday maraysa. marka wax dhibaato oo hadda aan waxay ka jira xaaladaa siyaasadeed ama mid amni oo kasta deegaanka ma jirto. waa tahay dhowaantan waxaa la dhisay golo wasiire oo dowladda dhexe federaalka ee dhistay. ku dhowaad 20 wasiir ayaa la magacaabay oo 50% ay dumar yihiin, 50% ay rag yihiin. macnaha tiro u dhiganta isu la egna ay yihiin labada dhinacba. waxaad iga warantaa marka deegaanka Soomaalida fursada ay ka heleen waqtigan iyo sidaad u aragtaan? sama socoto deegaanka Soomaalidu ay nusul ahaanteeda wasiir markay uu kala wasiirigu balaadnaa. hadda golaha wasiirada markii lagu soo celiya 20 wuxuu helay hal wasiir. laakiin wasiirkaas runtii waxa weye wasiirka ugu muhiimsan darbax wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha ayay deegaanka Soomaalidu heleen. waana markii ugu horreysay wasaarad miisaankaas le ay deegaanka Soomaalidu helaan. waan jeclaan lahaa inaan laba helo, laakiin qodiyo farban ba Itoobiya ku nool. markaa waxaan dareemaynaa in maaragtay ciidiin iska jiray hase ahaatee mustaqbalka waan codsanaynaa wixii maaragtay naga maqan inaan helo oo aan maaragtay wax u dhigno tirada shacabka deegaanka inaan ka helo. waa codsan doonaa haddii allayga. waa tahay waxaa ku jira qadka laba dhageystay oo raba inay dabcan su-aalo un gobolka ku saabsan ku weydiiyaan. haddaan ku hormaro bal Daahir Cali oo jooga London. Daahir, uu soo dhowo ugu horreyntii waxaad weydiin lahayd madaxweynaha? Zahra, waa ku salaamay madaxweyne. aad iyo aad baan ku salaamahayaa. waxaan ku leeyahay aan fuliyo hawl cusub culus baana Ilaahay qoorta kuu geliyey.
waan kugu hambalyeynayaa dadaalkaaga iyo maaragtay deegaanka sida aad balaanka aad u wado wax badan baana kala soconaa runtii. Waxaa su-aashaan ku weydiinayo si gaar aan ku weydiinayo waxaa weeye maamulada gudaha ka jira waxaa jira gobollo dib u dhac weyn ku dhacay sida gobolka Nagaylo oo kale oo maxaa ku yihahdaa tabasho badan ay ka jirto xagga awoodqaybsiga xataa maamulka awoodqaybsigeedii wax badan ay ka tabanhayaan. Sideed u aragtaa arrintaas feersa inaa u xaliso mase ma jirta arrinta iyada aad leedahay? Mahadsanid daahir. Saasheegtay marka maamul oo dhiso cabashooyinku iska jiraan waa dhaqan Soomaaliyeed. Fahanka bulshada laftigiisa oo qaab maas qabiil in loo qaybinayo u arkaya isagoo qeybu ka qaatay oo laga yaabo dhinacii fariimaha inaan anagu sii fariin saxda aanaan gudbin communication xaggiisa na dadku ay u qaateen in jirjiid yar heere loo qaadanayo. Dab ahaan waxaan eegayna dadka kasoo jeeda gobollada kala duwan inta uu adlayn hay u taya fiican yihiin ama markaas waa diyaar bay yihiin. Marka hadii gobol gaar oo hadda ku jira gobolkaas tabashiin saxba ahay iyo khalad ahay isla mid jiro gobolka guday aniga aragtiyada waxay heleen wasaarad aada muhiima wasaarad gobolkii wasaarada ugu muhiimsaneed khatiiskii dakhligeena heleen oo la siiyey xagaas kasoo jeedaa gobol lama siina shaqsi baa la siiyey laakiin shaqsigaas wuxuu kasoo jeeda gobolkaas isin ku-xigeenana way heleen. Marka tabasho u gaara guriga jirta ma qabo. Aad baad u mahadsan tahay. Madaxweyne arrintii dib u heshiisiinta OLNF iyo dowladda Ethiopia ama kelinka Soomaalida sidee intuu marahaya ku dambeysay arrintaas dib u heshiisiinta waadiba? Daahir waad mahadsan tahay. Codkaagana uu googo'ayaa haddaan u gudbiyo. Ha madaxweyne haddaan. Daahir arrimahaas waan maqlay arrimahaas wadahadalka dibadda wadaniga xubinta wadaniga uu meel fiican bay noo marayaan berri ayaan waan buuxi doonaa dhankaaga Asmara. Waxaan la filayaa in maaragtay qaybtii ugu dambeysay wadahadalada halka ay ka bilowmaan ilaa berri toole. Marka meesha aan u marayaan waana kula jawaynahay in maaragtay nabad waara deegaanka uu maaragtay ka dhalan doonto oo dhibaatooyinkiisay colaaduu keenay laga soo kaban doono. Waagaad madaxweyne haddaan bal aniga kusoo noqdo waxaa jirta in gobolka wasiiradii ama xubnihii aada magacooday ee dhinaca maamulka ah dhismihiisa siduu Cali sheegayba cabasho badan ay ka jirtay beelaha qaarkood ay ka cawdeen. Marka arrintaasi wada noocee ayaad u maraysaa si dadka deegaanka ay u qancaan? Su-aalaha qaar ka mida dadka ay xiiseynayaan ayaa ka mid tahay in lagu weydiiyo. Sir, haddaan ku sharxo qaabka aanu u sameynay maamulada horta laga baqay laga cabanaya hadda waa heer degmooyinka dhismihii degmooyinka meelaha qaarkood cabashooyinku waa iska caadi wax la sugiyey. Shacab cabanaya qasab maaha, mar walba shacab cabanaya wuu jiri karaa, wuu jiri karaa qabiil cabanaya, wuu jiri karaa shaqsi cabanaya magac qabiil adeegsanaya, wuu jiri kartaa urur siyaasadeed ama koox siyaasadan kale oo cabanaysa. Cabashooyinka oo dhan kulli wada xalaal weeye ma qabo. Cabashooyinka degmooyinka ka jira marka waan anagu waxaan marka hore dhismahan gelin waxaan u eegnay kolkar waxaa dhisay guddi ay hogaaminayaan dadka kasoo jeeda gobollada, gobol kasta qof kasoo jeeda loo diray oo iyo kooxa oo kala qabaayil oo kala duwan laakiin kasoo jeeda deegaanka. Isalamba guri oo kale waxaa loo dirayaa qofkii kaabineyda ugu jiray, dadkii kale la magacaabay iyaguna sidihii gobolka iyagaabay hawsha gelayeen. Waa ku intaa sameynay marka gobol loo diro dadkii kasoo jeeday in laga yaabo meelaha qaarkood kala cabashooyin ay ka yiman doonaan. Guddi kale oo arrintaas dib u eega oo heer deegaan ayaa la sameeyey oo madaxweyne ku-xigeenku mas-uulka ahaa. Guddiga labaad ayaa marka wixii la keenay gobolada laga keenay isaguna wixii cabashooyin intuu dhegeysto hagaajinayay. Haddii ay jiraan wax guddiga hoos marayna guddi saddexaadoo hadda aan sameynay oo hawlgelayaa jira oo gobolada meelaha cabashooyinka aan isleenahay qab weeyaan ama ila saxay u baahan yihiin ku noqon doona. Marka saddex jaranjaro ayaan u sameynay. Boqolkiiba boqol shaqal qabtay boqolkiiba boqol bay noqonaysaa ma qabaanu. Laakiin hadda muhiimaddu ma aha cabashada qabiilka iyo reeraha iyo ashqaasta, muhiimaddu waxa weeye in adeegii dadkii la gaarsiiyo, maamulooyin degmooyinka si dhaqsaa loogu dhawaaqo, lacagtii la sii gaayo, darawalada horumarka la bilaabo, adeegyadii la bilaabo, taasaa muhiim noo ah. Geedi socodka lagu saxayaa wixii khaldan masaa meesha ku jira, haddii tahay shaqi meel laga bedelayo, haddii tahay cid laga tegay wax la siinayo, saasaan geli doonaa. Laakiin guud ahaan fikirka qabiilka sidii loo la balaadiyey jirijiri hoose la gaarsiiyey loo arko in boos kastoo la bixinayo reer leeyahay ama reer laga tegay waa khalad. Dadka la magacaabaya waa shaqaale dowladeed reer weyn matalaan. Marka guddoomiyaha meel lagu qoraa ma aha guddoomiye macnaheedu reerkaasaa meesha leh ujeeda ah macnaha noocaasaa dadkii u qaateen oo wareeg keenay
بريو على جد بين كرا كوكلا وقبيل كيسان المدين كرا ولكن ديجان كيسو تشيلا ديجان كيسو تشيلا عميد وحوية تكتب ناشا وقف شيء كيسو تشيلا هنا نقدام في عريت الجزء ورشاد الواتين كا يكن كلا وان نقضو وانت يا عميد النجاحي وات مصطفى مدن مدحوين عاد بضم هات سنت هاي دقي استعيا دين عمني أبلس وجرى صدوا وان ولا مقع عجنا كوبلو إيو دبعا سؤال شاذ وما تصير سهر مقع عجا ومحمد عثمان محمد المدحوين هذا والسلام يا والنوجا مهدوين يا وقتي س iyo hawsha baad weynay oo qabtay waqti yar ee ay dowladdiisa joogtay ee gobolka Soomaalida ee su'aashayda waxa weeye madaxweyne ee Muhammad Kabadi in gobolka uu wax badan lagu yaqaanay in xuquuqda bilaadanka lagu sunto dadkaasi bilaadada ka baxsan loo dhaqmo ee ay ku yaaleen xabsi waaweyn oo dadka ay la maxkamadeeyeen ama aan marin process loogu talagalay ee ay sanad iskaga jiraan waxaanu maqaalay taakood mahre oo kamid yahay midkii jeel ogaadeenya sidoo kale waxa jira war ay gar sheegay in dad ay wada xiray in xabsigana uu wali ama qayb ahaan ay ugu yaraan salaad tahay maxaa ka jira maxaa nooga xaqiijin kartaa maxaa intee oo qorsheysan in arrimahaas xuquuqda aadanka laga qabto wax dadkan bila process aan la wada xiray raad xalliyo wax qabtaan ma soo tray arinta jeelgaadin waa la xiray 100% waa iman kartaan waa arki kartaan dadka saxaafada ka soo duubtay marka jeelka cid ku jirtaa ma jirto waa la xiray waxaana rabnaa in waxaana meel museum ah oo marsi taariikhdi madawadeed ee Soomaaliga deegaanka ilmaan buu noqoto la daawado oo la soo maro oo jilasha dambe laga diiyo wixii meesha ka dhacay ka dhicin ayaa rabnaa arinta waxa la xiriirta oo yuniitiga in tacadiid deegaanka dhacay marka la sheego kooxii khaaliga ka ahaa ama geystay ay cabaabayaan oo dhawaaqayaan ay leeyihiin xabaala lagu fayaa tacadiidi dhacay xabsiyadii waa laga shakeynayaa inaga daay hore u socono taas marka waxaan rabnaa inaan horta aan sheegno nidaamka xogaas dadbiiska ah dumiga shaqada Saudi qayb ka ahaa ama taayir sanaa ama niyadda ka taayir sanaa ama toos suqaanta uu la jiray waxayna fahamsanayeen taariikhda adduunka tacadiidinka noocaas ah ee genocide ee dhibaatooyinka ay dhacaan duduub aan ku lixno daasna wax la yidhaahdo sida saalag iyo guddo saalag iyo bogsada waxaa laga bogsada in tooska lagu shido ciddii dhibaatooyin geysatay in dadka laga sooco inay tilmaan yeeshaan iska cambaar la noqdaan soo ahay cashir laga barto bulshada laga baro in dadka waxaa sameeya ayna cirib iyo raatoon iyo lamdoonin marka arrimahaasi haddaa mar loogu soo dhaqo jeelka waxaan rabay inaan fariintaas gudbiyo laakiin jeelku waa la xiray jeelasha laakiin in la xido dhammaan la wada xido ahmiyaddu maaha jeel waa loo baahan yahay bulshada dhexdeeda dadka biilayaal way jirayaan oo siyaalo farbadan dib u gelaya waxaa muhiima waxaa la xidhayaa waxa weeye dhaqankii xumaa ee jeelasha ka jiray ahaa dadka in cadaalad lagu sameeyo inaan xuquuqdooda la ilaalin in la joojilo in la kufsado in iyo qaqaawin dhammaanka loo soo istaajiyo la isku xirxiro in jeelka dhexdiisa caruur yar oo ku dhowaa caruurta yar meesha iyo hooyadu isdhex qabiyaan taariikhdii madawadeed iyo dhaqankii xumaa noocaas ahaa waa la soo afjarin macnaheedu ma aha cidda baa la xiraya ma jirto marka haddii xabiis jiraan waa maxabiis siyaalo kale u xiran oo meel kale oo waalidku dadkii eheladooda caarki karaan ku jira oo qawaaniintii sharciga la raacayo oo maxbuus la waayi karaa ma jiro oo biil iyo laba maalmood iyo ficisho toona aan la arki karayn xabiis oo dhan waa inay waalid waalidiintooda iyo caruurahooda iyo cidda kale ehel u yahay ay arki karaan marka arrimahaasaa jira oo meel laga yaaba xabsiyo caadi masuuliyiin laakiin jeelgaadin isagu xiran yahay waxaa kalan ku rajaynaynaa isna aan arrimihii ka jiray soo afjarno jeelka kale isna ballaaran guriga ku yaalla isaga laftiisa tacdiyo aada waaweyna ka dhaceen oo ay ka mid yihiin dadka inuu ixaas la raaciyo in maa ixaasa loo turo xilliga roobku marku wadigu socdo in intermeedka la ururiya la raaciyo si aan loo adag iyo in dad maamulka lagu xido loo turo ixaaska arrimahaas waxaan rabnaa inaan soo afjarno intiina haatan ugu soo biirta dhegeystayaal waxaad naga dhegeysanaysaan barnaamijka wicitaanka dhegeystaha toddobaadka ee v o a da barnaamijkeenna waxaa marti iigu ah madaxweynaha gobolka soomaalida ee dalka etoobiya mustafe maxamed cumar mustafe cagjar madaxweyne mustafe waxa uu sheegay in gobolka isbedel weyn uu sameeyey tan iyo intii uu xafiiska yimid gaar ahaana arrimaha cadaaladda awood qaybsiga deegaanka maamulkiisa iyo sidoo kaleeto gobolka oo waqtigan joogigiisa uu aada u degan yahay waxaa jirtay in tacadiyo fara badan siduu sheegay maxamed balle geystay marka dadkii geystay waxaa sheegtay waqtigan inay cabaadayaan maxaa sharci oo la hor geynayaa dadkaasi oo wax looga qabanayaa in tacadiyada hore u geystay qaarkood way xiran yihiin kuwo fara badan oo maratay dadkii dariga geystaa waa la qabtay kuwo badan way dhaxsadeen oo dadna jaarkay madaxna joogaan
هو جيرها وبحيلة كذا أوسط وهم طعنت الله يمكن اللي هي لها إن صار ضع مرة لكن فكر إيجا إسلام كذا في قلي إيجا إنسان كذا بيجين وحن قبائل يقاتلوا رمضان دونان وإن سبب داري وهكذا كذا كوا شوية أو بارتان خصوصاً لكن أنا وأنا مرت ورد عصامين إن بارتي واحد جدبين سقوط جودة بارتي إلا الوجاهدو تنتهي طبعا من الكلام وأنا في أنا يستجبنا يومنا كتير بس الوقف صن مثلا يقوله بهذا هو شو بدعيني أنت خلط بالله فهمي في عندي كي مثل في عندي كي مثل خلنا قبائل إن بنقولوا إن كيف هذا لقى عبوره إن مرعى يقول إنت لسكو لسوا عبروا عضو بتمعه إن مارس في لما تحاجي سبتر كتير خص هذا مركا ناسنا هؤلاء فعلنا الله حزنا هذا كل قوان كي ورفت يوم ما قادمي وهنا رونا إن بس كقالاتها هؤلاء شري الدنبلاش ها أما الدنبلاش التاجري وأعتقد أذكر ما هتصن مظنة مذحوينه إن مذحوينه هو ديجان كذكر قاروح ليهن إن دولة الحفاظ على الكوحرين هاي إن قاروح ليهن قبل كوحرين هاي وربضن أيام السلة الحمراء حالة دي سهدد وإحنا لو ذاكرت ما في سهر مذحوينه هو ديجان كوحرين هاي دولة إثيوبيا دولة إثيوبيا فدرال هي قبل بوي وسقطة نذكر الدولة معها marka meesha ku xirin yahay geeska haday tahay sadra ku xirin yahay dambiyada loo haysto laakiin waxay ka waa waxa labadaba u dambiyada loo haysto dambiyo federaalka dowladda deegaanka waa ay waa kaan ay dhaceen baa loo haysta dadka badan qaarkii waxay macna ka yeelayaan in dowladda kale ay haysto oo loo haysto dhacday ka dhacday jidiga ee lagu laayay dad maartay la isticmaalay gaariga oo hal maalin maalinkii heegada lagu fasaxay sabsidii madowey heegada lagu fasaxay shacabka gaar ahaan dadka aan Soomaaliya ku xidhin cabashooyin farabadan baa ka jiray arrintan laakiin cabashada ugu muhiimsan ee hadda anaga xagga shacabka ah waxa weeye waa cabasho aan qabnaa waxa weeye cabasho ah 10,000 qof in ka badan ayuu madaxweynaha hore maamulkiisu jilay oo Soomaaliya oo xansuuqyadii ka dhacay dalalshe malqaqa gaashaamo kuna gabo gudi xamadow qallaase buladeri mooyaha xamsuuqyo aad u balaaran oo aad u foolxun oo haween iyo dumar lagu xamsuuqay iyo xaggi shilaab hoosteeda ahayd dhulkii dalka meel ku tiimay ku taalay in ilaaga baqan iyo boqolaal meel oo kale waxa kale oo dhacay tacdiyo aan hore loo arag oo dadka in aan loo laayo oo qof dibadda jooga oo afkiisa iyo dadka balaayay inta la dilo laaso waxa la soo afay waxa la soo qufay xabaalo ku yaalla midka magaalada jijiga meesha biyaha xareenka magaalada jijiga oo dad jeebaysan lagu hoos laga soo qaaday oo la laayay qaarkood telefoonadooda la laasay saacadahoodii marka tacadiyo aad u badan oo 10,000 oo Soomaali ah in ka badan ayaa uu ka mas'uul yahay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida marka anaga laftigaagu waa ka cabanaynaa qaabka hadda loo dacweynayay ah in loo haysto uun jitalkii ama intii qofta ee Soomaaliga aan aqoon ku xidhnayd magaalada dagaalkii ka dhacay magaalada Jijiga maalintii u dambeysay dadka lagu laayay qaraalasii noocaas ah ana waxa aan aragnaa in kastoo Soomaali kaliya dhacay ka soo maray dadka luqadda kale ku hadlay ay ku dhiman Soomaali badan ay ku dhimatay haddana dhacdada kaliya inay kiis noqoto hadda uma aragno waxaan socda baaritaano ballaaran oo kiisas badan oo la xidhiidha dambiyadii kale la galay aan ku soo ururinayno dhowr jeer ayaa maxkamad dadka marka ka dhigaya qofna nadiifa waa dambi gelin oo qola oromaa xiratay xamaaraa xiratay kana xiratay waa dad aan ka dankanayn dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka oo badankoodu qayb ka ahaa weeyaan marka waa warkooda lama qaadanayo wax macna u leeyahay ma jirto way ilaa hadda muddo la hayaa maxaa la xukumilaa marka ama maxkamadda inta la horkeeno dambiyada aad hadda inoo sheegay soo kale to lagu qaadi waayo maxkamaddu process iyada ay leedahay oo ay marka jirta oo dhaqaatiirta ku urursato ma aha Ethiopia kaliya ilaa iyo maxkamadda Hague inta qofka la soo qabto oo loo toobad kadib lama yidhaa wal xukumay baaritaan la bilaabaa maxkamaddu qofka soo celiisa بليس كحق برهات سلاه وقت بيقاراتا وهم عالي هاينا وهدوكا خدعي لاشك انا يوم موضوع واي مركا حكم كيسا هدو دنبيا لشيكو قرينا وصوب عبدانيه وصوب حيانا والبقاء ليا هدو قليل سلا ايلي هندك الفيد دفاعي اما هو ارتا ان مارس في نسخة عيسو يانا ما ارتا دونا لكن هدا خلي اللي يجهدو محبود محي يفكرون الله لما قاري waat dhageystay ugu dambeeyay jaclaan lahaa inaan qadka soo galiyo Columbus oo haayo joogo Cabdirsaaq soo dhawow su'aashaada waa ku jiraa
madaxweynaha gobolka Soomaalida hadii aad u heysid. Walaal Sahra, salaam iyo adiga iyo madaxweyne Mustafa. Magacaygu waa Cabdiqaali Yuusuf, jooga magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee waddanka Mareykanka. Midna madaxweyne waa kaaga mahadcelinayaa siyaasadda furan ee adiga iyo maamulkaaga waa la timaadeen ee dimuqraasiya ka tirjumaysa. Dhibaatooyin badan baa waddanka soo maray, soo ammaan iyo mahadcelin iyo dhiirigelin iyo taageeridu waa mudantii. Su-aasheeda kuwaad waxay tahay dhibaatooyinkii badnaa ee deegaanka soo maray waxa ugu weyneyd cadaalad darro. Maxaad ilaa hadda ka qabateen cadaaladda iyo garsoorka iyo maxkamadaha iyo sida dhulka loo xukumo? Wuu mahadsan yahay dhegeystuhu. Wallaahi dhanka cadaaladda kule cadaaladdu kudmiba sibu u arkaa. Anagu wata cadaaladdu waxaan u aragnaa laba qaybood oo tahaduu ka wada cadaaladda beelaha wada degan deegaanka. Waa isku dameyn aan karayno in dadka iska ka dhex muuqdaan maamulada la dhisayay heer degmo, heer gobol, heer kilil, heer deegaan, inay dhammaan ka muuqdaan dadkii deegaanka deganaa oo muuqaalka gobolku uu noqdo mid matalaya dhammaan Soomaalida gobolka degan. Waan isku daynay karaankanaga waa bilow, wixii ka dhimanna waa sii wadi doonaa insha allah. Waxaana ka mafaasiya taa dadka shacabka ee deegaanka ka mafaasiya. Waxaa kale hadduu ka hadlay maxkamadaha dhinaceeda barnaamijyaan wayna qorsheysanta, laakiin wax badan maanaan bilaabin. Aydii garsoorka iyo in maarag dib loo hagaajiyo qorsho noo yaala weeye. Hadda laakiin waxaan xoogga saarnay dhismaha maamuladii horta kale ee burburay iyo dhinacaas amniga ayaan labadaasan xoogga saarnay oo maarata wada hadalada hadda aan gelayno yar iyo colaadahan ama qabiil ha noqdaan ama xadka ka socda oromada aan la leenahay mar ka dhici jiray fudhacyada ka dhici jiray arrimahaasaa kulli hadda waqtigii u gudnaa aan gelinay. Laakiin justice sector reform ama dib loo habeeyo hay-adaha maaragtay sharciga la xidhiidha iyo maxkamadaha waa arrin noo taala. Waxaanuna bilownay dadaalo arrintaa la xidhiidha inkastoo weli aanaan ku dhaqaaqin. Waxaase hadda aan jirin oo la odhan karaa cadaaladda dhinaceeda waa loo qaaday cid la iska xiro, cid la iska xukumo, cid jacayl ama nacayb loo qabo maaragtay nacayb loo qabo darteed inta lagu raasiyo laleeyahay naxdabadeed hal la geeyo intaa lagu xukumo ilaa hadda ma dhicin. Wax siyaasad ahaan loo xukumay ilaa hadda ma jira. Intii aan joognay wax la xukumay oo barnaamij siyaasadeed lagu xukumay ma jiraan. Taas laftigeed waa isbedel weyn baan qabnaa oo dhinaca cadaaladda loo sameeyey. Waa tahay su-aasha kale Cabdirasaaq, intaan loo gudbin arrinta oromada iyo Soomaalida colaadooda aad ayay u kacsanayd deegaanka markaad imaanaysay, inkastoo hadda sida dad badan ay ka dhawaajinayaan ayna u muuqataba deegaanka colaadda ay dantay oo ay u muuqato in xal aad anba qaadeen. Marka bal waxaad iga warantaa halka iyo waqtigan sida idin tahay ka gungaarista arrinta la xiriirta colaaddaas inaad damisaan? Waa mahadsantahay sare. Colaadda oromada iyo Soomaalidu mid waxay ahayd la sameeyey mid la sameeyey oo siyaasadeysanba ahayd, ma ahayn mid rasmi oo dadka dhexdiisa shacabka dhexdiisa ka tirsay. Marka laga reebo meelo kooban oo taariikh ahaan sida meel kasta ka dhacda dadka jaarka isu riixaan, isqabsiyo dhulka la xiriira ama dhalashada sheegashada dhalashada cidda ay tahay kasoo bilaabmay referendum la qaaday 2004 meel ay ka jireen baa jira oo ay ka mid tahay tuulo guuleed iyo jinacsan aagaas iyo aagan foran iyo gare ka dhexeeya xagga mooyaale aaga mooyaane labada meelood marka laga reebo. Inta kale oo dhan isbudacyadu waxay ahaayeen dacyo badankoodu 1999 siyaasadeysna oo weliba deegaanka Soomaalida uu markii hore bilaabay iyadoo maamulka markaa jiray ay u arkeen inay dhibar jabinayaan kaaboonkii oromada ay rabteen xukunka inay xaqooda ku dalbato ee ka socday gudaha Itoobiya. Arrintu saas ahayd waxa la wada ogyahay ahayd barbadan fara badan iyo media lacag la siiyey iyo qodqobada Facebook oo la yidhi hadal iyo lacag aad badan lagu bixiyey gaar ahaan mediaga Soomaalida oo inta badan u badan Kenya iyo Soomaaliya ayaa jira oo sawir ka soo saaray in colaad oromiya Soomaali ballaaran jirto, in oromo weerar tahay, inkeenay qaadanaysaa ilaa buqaasay u socotaa, ilaa xaamada u socotaa, kale u socotaa, wax noocaa oo dadka lagu dirgeeda jira. Waxaasu yaab leh in inta badan dareenka noocaas ah ee oromofobia ama nacaybka oromada ama uu u badan yahay dadka ka baxsan deegaanka Soomaalidaba oo inta badan Puntland ha noqoto, xagga ayo hooseyn bushe ha noqoto, xagga ayo Kenya ha noqoto, xagga meelaha kale uu ka socdo. Waa la isweydiin karaa, la oran karaa wadadkii gudaha ku jiray haddayna arrinta dhibaato weyn aynu hefleyn dadka xagga shay ka jooga jamhuuriyadda. Waxaan ogan kartaa saameynta ay leedahay barbaganku iyo saxaafadda maaragtay oo la kareysto arrimahaasaa kulley ayaa sal u ahaa banqabaanugu barbaga badankiisa. Colaadda 1999 way dhammaatay. Geelaha qaarkood sidaan kuu sheegay waxaa weli ka sii taagan isku dhacyadii iyo oo aan la xalinin. Kuwaan xalkooda hadda waan bilaabaynaa
waxu guud jirna odayaal baa loo saaray dhinaca security talaabooyin baa la qaaday dhinaca siyaasadda waxa socda maareeyay barnaamijyo la rabay maareeyay wixii waara lagu faafjaro marka halis weyn oo taagan kuma aragno dadka Soomaalida iyo dadka warbada waa dad walaala waa dad inta deegaanka waliba ay jaartiin badankoodu muslim ay yihiin oo dhaqan isku dhiilayeen dana dhaqaale ka dhaxeeyaan waliba istixmaari jiray isku baahan weeyo marna kale maarintay marka dadkii 72 sano ee u dambeysay ee gabdhaha Soomaalida deegaanka degan la kursanayay ragga la gowracayay umulaha la doorayay dadkii la shaqeysanayay nimankii waxa sameynayay ayaa maanta u dhigaya in wax la kala dooranaya yihiin kuwii nidaamkii noocaas ah ee hoggaanka u hayay iyo qolyaha maanta cusub oo isudhaca xadka marka laga tago wax allaale wax horumo ay Soomaali ku sameysay wuu horay u jirin taariikhna aan loo maqal marka meelaha qaarkood markii dagaal ku dhacay Soomaalidu iyo horumadu dhanka Soomaalidana tacadiyo badan baa laga geystay iyo dad la barakiciyay dad la laayay dhanka horumada laftigeedana meelada Soomaaliya lagu laayay waxaan soo kala jira wada iyo kamid yihiin dhankii dambalaysiyo waa dhacdo fool xun oo ka dhalatay dagaalkaas la huriyay ee siyaasadeysna aad baan uga xunnahay waxaan aad uga shaqeynaa maalmaba dadkii soo barakacay ee arrimahaas ku taruuray Soomaalida ayna loo qabto laakiin xaqiiqadu waa sidaas uu sheegay colaad Soomaali iyo horum u dhexaysa ma jirto lamana masayn karo lamana tirtirsiin karo dadkii la guuleysanayay ee shacabka leeyahay 72 sano ee gacansaarka maaragtay kuwii la lahaa hadaladoodu maanta ay sii wadaan horumana ka dhigaan cadow horla oo kuyo kalamiga arrintaas waa arrin aan macno lahayn oo aan maaragtay aan salka ku haynin taariikh horan aan salku hayn facts ama xaqiiqada tikana salku ku hayn madaxweyne mar kale su'aashaydu waxay tahay seen wada ogsoonahay oo walaalaha iyo dowladda federaalka Ethiopia waxa uu socdo wada hadallo waraysigii horaanti waraysigana waxaa ku sheegtay inaad asmara u socotaan idinkoo ayaaba asmara u socda dowladda federaalka iyo OLF iyo tagga madaxda ah ee cabsabo jooga oo wada hadal u socdaa miya idinka iyo ona la faddu wala hadal inii socdaan maxaad dagaalka ugu wada hadlu weydeen oo wax mira dhal u saar weeyaan dadkan dhibaataysan wada hadalada waxa wada hadlaya waa dowladda federaalka Ethiopia oo waqtiga aan baxay waxa hoggaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee deegaanka ee federaalka Ethiopia ayaa hoggaaminaya annaga ahaan maadaama aan nahay dad ay khusayso wada hadalkii ayaan ugu cabsiday oo aan la soconaa laakiin waxa ku xadhmaraya dowladda Ethiopia iyo urkoona leh waxaad weey maasanta madaxweyne thank you damaan waxaan jeclaan lahaa in aan wada mahadceliyo waqtigeena barnaamijka aad u soo hurteen sida gaarka waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha oo hadduu sanno imaan aysan noo suuroobin inaan programkan qabano gudahaana barnaamijkeena wicitaanka dhageystaha toddobaadkan intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka wicitaanka dhageystaha toddobaadkan waxaa marti ugu ahaa mustafe maxamed cumar mustafe cajar oo ah madaxweynaha gobolka soomaalida ee dalka ethiopia mustafe cajar marka uu ii waramayo waxa uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia xalay barnaamijka mid la mid ah inta aan ku kulmi doonana waxaan idin leeyahay sidaasi iyo nabadgelyo aad iyo maasantahay Sahra Cabdiaxmed ayaa nala socodsiinaysay soo diyaarisay barnaamijka wicitaanka dhageystaha halkaad kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga VOA haatanna balan ka codsada Nuur Bukhari inuu inoo dulmaro qaar kamid qodobada warka caalamka ugu weyn Nuur mahadsanid caasha dalalka Faransiiska iyo Jarmalka ayaa cambaareeyay dilka wariye Jamaal Kaashaqji lagu geystay gudaha qunsuliyadda Saudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Yves Le Drian ayaa ku baaqay in Paris dhammaystiran oo aanan kala go' lahayn la sameeyo si loo ogaado cidda ka dambeysay falkaasi lagu qaarijiyay wariye Jamaal Kaashaqji waxa uu yiri waxaa lama huraan ah in cidda dilkaasi ka dambeysay lagula xisaabtamo falkooda dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa war ay si wada jir ah u soo saareen waxay ku sheegeen in u baahan yahay in dilka wariyaha si cad loo baaro doorashada baarlamaaniga ah ee dalka Afghanistan ayaa gashay maalintii labaad si fursad loo siiyo dadka sabtidii shalay aysan u suuragelin inay codadkooda dhiibtaan saraakiisha guddiga doorashada ayaa sheegay in sabtidii ay codadkooda dhiibteen 3 milyan oo ruux laakiin waxaa jiray caqabado sababay in qaybo ka mid ah goobaha codbixinta la furwaayo iyo cillado ku yimid qalabka codeynta loogu talagalay aadad mahadsantahay Nuur haatanna dhinaca heesaha dabacsan ee idaacadda dhageystayaasha ugu talagashay muusigaasi dhagihiina soo gaaraya waa heesta cunaab iyo codka laawn xariistay Saada Cali.
nabii fanaanada allahuna xariistay saada cali warsame ayaan intaasi ku dhaafayna waxana ugu dambeeyay idaacaddeena galabnimo oo idinla socodsiinayeen caashi ibraahim aadan caashuudi anigoo ah nuur xasan nuur iyo bashiir abikar oo naga saacday dhinaca farsamada iyo soo saarista tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayna sida iyo galab wanaagsan.